madaxtooyada Soomaaliland oo hadda halkan warbaahinta kula hadashay ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay maanta guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro. Mudane guddoomiye, xisbigaaga wadani ee aad guddoomiyaha ka tahay, dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageersan iyo kuwii ku codeeyay iyo kuwa iminka ku taageersani gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland bay degan yihiin. Waana dad reer Soomaaliland, ma aha reer, mana aha hayb gaar ah. Mudane guddoomiye, xisbiga qaran aad hoggaankiisa hayso majarihiisa reer dabada ha la gelinin, astaanta qaranka xisbigu leeyahayna ha u muujinin mid reereed. Golaha wakiilada ee guddoomiyuhu uu guddoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer. 7 jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka bedel. 7 jeerba guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye ka ahaa golaha. 7 jeerba wax ka bedel ayaa lagu sameeyey, waxaana gacantiisa ku saxay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhammaan dokumentiyada iyo qoraalada iyo saxiixyadaasi kaydka qaranka ku jiraan, warbaahintuna waanu la wadaagi karnaa, wayna heli karaan oo meelaha ay qusaysay meelaha yaalaan ayay ka heli karaan. Haddii guddoomiyuhu yiraahdo ma waafaqsani ama ma aqbalayo xeerarka ka soo baxa ee golihii wakiilada, macnaheedu waxa weeyaan sharciga ma ogoli. Sidoo kale Afayoonko hadalkiisa sii wato waxa uu sheegay in aanay shacabka Soomaaliland xilligan diyaar u ahayn mudaharaado guud ahaan Soomaaliland loogu baaqo oo ay u diyaar yihiin nabadgelyo waarto oo ay ka wada shaqeeyaan. Soomaaliland wax kasta uu damaanad qaaday, xukuumaddani diyaar bay u tahay inay fuliso, diyaar bay u tahay inay ilaaliso dadka Jamhuuriyadda Soomaalilandna xaq bay u leeyihiin dareenkooda inay muujiyaan. Laakiinse mudaharaadada silmiga ayuu dastuurkeennu damaanad qaadayaa, dadkeennuna uma bisla weli mudaharaadada silmiga. Saynu hore casharo badan uga soo baranayna mudaharaadada silmiga aad inaanay ugu bislaanin ayaa la moodaa. Sidaas awgeed cid fikirkiisa la caburinayo iyo cid waxay doonayso la diido, cid kasta dowladdu way dhagaysanay, way soo dhaweynay. Guddoomiyaha iyo taageerayaashiisa xisbigiisana dhagahayaguna way furan yihiin, indhahayaguna way furan yihiin. Waanu dhagaysanayna, waanu soo dhaweynay. Axmed Khaalid Faarax, Telefishin Kariyal, Hargeysa. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.